prospect, would take on Beck Connolly in her second professional fight. Ollie started off composed, boxing behind the jab. Ramla waa gabadh dhalinyaro ah oo si diyaar ah sameysay boqosha feerka Olympic adduunka la qabanayo. Ramla waxa ciyaartay feer badan bay ciyaartay markii ciyaartana oo kale waxa ay aad uga badisay gabadh la ciyaaraysa Ramla oo gabadha Soomaaliyeed ah ayaa hadda tartan adag dhexmara gabadha ay hadda ku jirtaa meesha. Waxa ay sheegtay in sanadkan ay soo diyaarantay si toos ah uga qaybgashay dhibaatooyinka Soomaalida feerka Olympic feerka taasoo ay sheegtay in tobar badan qaadatay in ciyaar badan ka gashay in tartamo badan oo ciyaartay ay ku soo raacday iyada sidatan oo kale ay hadda ku jirto. Ramla waxa ay sheegtay in dumarka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida hablaha Soomaaliyeed ay matali karaan tartanada caalamka nooc kasta ay tahayba haddii shartay hadday orad tahay haddii tahay oo dhiirigelin iyo tababar adag ay u baahan yihiin sida dadteed waxay doonaysay noqoto intii u horreysay deegaanada Soomaalida ka socotay ee ka qayb gasha feed caalami ah siyaasada iyo ciyaaraha caalamiga ah sida lagu wado waxa ay hadda isu diyaarisay ana sheegtay inay si toos ah u qayb gelayso iyada oo la qaatay feedka culus waliba kaasoo la filayo inay si toos u tagto waxa ay sheegtay inay ku niyadsan tahay isuna kalsoon tahay kana qayb geli karta feerkaasi balse daawo si ay u guuleystay feerkan ay hadda ku jirto Ramla Cali.